무슨 예배자를 허벌 듣고 나면 바로 하여 허벌 듣고 나면 maamulka gobolka Sanaakan degmada Caarigaabo madaxdhaqameed xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ayaa bulshada Caarigaabo kala qayb galay isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayo qadiyadda iyo madax bannaanida Soomaaliland iyagoo halkaasina hambalyo uga diray baarlamaanka Ingiriiska ee arrinta Soomaaliland ka doodayay iyagoo dhammaan halkaasi ka soo jeediyey hadallo ay ku cabbirayaan shucuurta dareenkooda. Waxaa leeyahay aad buu ugu mahadsan yahay baarlamaanka Ingiriisku Soomaaliland maanta waxay u ooma tahay xilligii la aqoonsan lahaa. Aad baa mahadsantihin bulshada Caargaabo sida mahadda iyo sharafta leh aa u taageeraysaan qadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato, ictiraafka Soomaaliland ha la helo, ictiraafka Soomaaliland ha la helo, Ilaahay ha inoo rumeeyo. Waxaynu maanta isugu nimi ictiraafkii aynu doonaynay ee muddada u sahalgamaynay ee inoo soo dhawaaday ee ay ka doodayeen golaha baarlamaanka Ingiriiska aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato. Maanta waxaynu muujinaynaa oo keliya waxa weeye shucuurteenna Soomaaliland iyo ictiraafka aynu baadisoonka goobmadan ugu jirnay ee soo dhawaaday inaynu muujino cidda ka shaqaynaysa sida miyaanay ahayn. Waxaa maanta aynu xamaasad tahay taan leh isu soo baxay taan leh wuxuu daaran yahay maanta qadiyaddii Soomaaliland oo hortagtay baarlamaanka Ingiriiska, hortagtay ictiraafka Soomaaliland in la helaan. Ilaahay ka rajaynaya aamiina oo waliba iyagoo layna ictiraafay ambaasatar qaramada midoobe la iga dhigo maxaa tiraahdeen? Ha jirto, ha joogto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, ha noolaado Soomaaliland, ha guulaysato idinkuna guulaysta. Waxaynu maanta halka u nimi taageerada aynu taageerayno baarlamaanka UK iyo maxay haytana ictiraafka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaynu leenahay Soomaaliland ictiraafkeedu ha samaado, ha jiro, ha joogo, ha guulaysto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nagu geeleeyo ictiraafka, inuu nagu guuleeyo ayaan ilaahay ka baryaynaa. Dowladdan jamhuuriyadda Soomaaliland ictiraafka way helaysaa, insha allah ictiraafka way helaysaa. Waanu taageeraynaa Soomaaliland cid allaa ciddii ictiraaf u raadinaysa, ama Ingiriis ha noqoto, ama Mareykan ha noqoto, ama dadka madow ha noqoto, waanu taageeraynaa, si fiican baanu u taageeraynaa. Waxaynu muujinaynaa inaynu u diyaar nahay dowladnimo, inaynu u diyaar nahay ictiraaf, inaynu u diyaar nahay inaynu adduunka wax la qaybsano. Nimankaa xamar isku lacab miihin, isku tisoor miihin, isku dal miihin, isku dhaqan miihin. Waxaanu nahay laba dowladood baanu kala nahay. Halhayskeennu maanta waxa weeye we will never forget your support, we will not forget your support. Master Gavin Williamson. Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha israacdo. Saaynu fariinu diraynaa beesha caalamka, for how long we are waiting. Yani dadkani waxay maanta isugu soo baxeen waa inay helaan xuquuqdooda, and they deserve it really. Warbadoorkan ha noloodaayo ictiraafka, ictiraafka tariibkan ha noloodaayo annaka. Insha allah waxaanu jecelnay inaanu ka jibo keenno haddii allaha awooda lee ogolaado. Waxaanu ku faraxsanahay inuu ninkaas bilaabay, innaguna aynu sharaacin doono beesha caalamka, aynu ka codsan doono UN-kan, aynu gaari doono halka ay xalaamadu taalo. Farxad iyo jawigeenna oo maanta aan laba qiyaasi karayn. UK waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, Soomaaliland waa nabad, waa lagu gamaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda ku sultaan, waa maalin ay adduunkuna majeeranayo. Waxaan leeyahay Soomaaliland guul. Waxaynu hambalyeynaynaa Ingiriiska oo
oo maanta ictiraafkeeni meel soo saaray oran maayo waa ka fadhiistay anigu waxaan leeyahay ictiraafkeeni meel baa la soo saaray ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka sanaag maxamed khaliif nuur iyo guddoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdimuuse warsho ma midaysnin mucaarad iyo maxaafid miyaan u kala hadhay qadiyadda somalilan soomaaliguma soo wada jeedno aynu guulaysanno aynu guulaysanno qadiyadda soomalilan aynu meel sare gaarsiinno salaan dabadeed waxaynu halkan u nimi inaynu muujinno ka go'naanta qadiyadda jamhuuriyadda soomalilan iyo madax bannaanideeda inaynu ugu mahadnaqno cid walba oo garab inaga siisa sidaynu ictiraaf buuxo uga heli lahayn bulshada caalamka.